18 bisha November maalin ahad ah waxaa si toos ah saaka uga bilaabmay caasimadda Soomaaliland Hargeysa ee shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga xaakimka kulmiye waxaana furitaanka xafladdaasi shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ka soo qayb galay garwadeenka dalka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo qaar kamid ah golihiisa wasiirada gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ahna musharax madaxtinimada doorashada 2017ka mudane Mujaahid Muuse Biixe iyo saraakiisha amaanka siyaasiyiin aqoonyahan oo halka dhalinyarada Soomaaliland ugu horeentii waxa xaflada daafuray kana hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland isagoo ku xil dheeraaday waxqabadkiisa sidoo kale dadaalkii faraha badnaay uu muujiyay intii uu xilka hayay xisbiga xaakimka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland mudada oo la isay konkursanno labadii kuriga sagaal boqol iyo lixdan iyo labadii kuriga boqol ayaa la yeesay tikaan iskuul baarisan waa halkaa ka soo baxay waxbarashada iyo tacliintu waa halka laga beero ubaxayaa aqoonta ummadda muddadii lixdan sano ahayd waxa aynu ku korinay maanta iskuulada dugsiyada sare ka buuxay maayo boqol iyo labaatan boqolkiiba afartan ayaa lixdan sano lix sano korday halka ay saddex iyo sideetan ka ahayd muxuu ahaayeen konta sano waxaa laba dugsiyada dhexe iyaga dugsiyada hoose dhexe ayaa iyaga wax badan iska bedelay waxaa dugsiyada hoose dhexe ahayd toddoba boqol iyo labiyo lixdan iskuul maantana waxa ay maayaan kun iyo boqol iyo afar iyo lixdan iskuul waxaa soo koray lixdan sano waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ahna musharax madaxtinimada xisbigaasi mudane Mujaahid Muuse Biixe isagoo guud ahaan bahanbaliyay shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga xaakimka kulmiye isla markaana isagoo ku hanbaliyay dhalinyarada Soomaaliland doorka siyaasadda furfurcoon ay ka qaateen waxaana hadaladiisi kamid ahaa Oh, I don't know.
أقرب كذا اللي يرد هير قرنا حسب الحاكم ككل مية مدحونا أحمد محمد محمود سيلان يوسف وجودهم بهم بليجية إرجوين ككل السعودة جودهم بقبل ذا سومالي لان إسلام أركان كل دردار مية إن يهفنان يسود وكل هرمر أكو دبقان شركو ذا وحنا هذا الذي سي كم دها أيه لبتي لحالك يقلب كوفا اليوم قلك يقلش على رسول كادي بيك يجد ثبلا وماذا أنت يا لاي وماذا أنت يا لاي وحالك بيعتا ترى أنت يجي بيتوم لاي حتى ما أنا بقول كفا يسير يا مناسبة وحشرة هاي النهار كان عم بدي أقول لهم اليوم كمان غير جبرت الشمال يعني راكي يقولون كان راكي يقولون كان كتيرا في بوليس كتلكا أتكيت الوكليانا في ريطة أقوانكا فرحيطة تقالا تابو كريطة يتفاع كرنبالا حكومة الصومالي لان قارهان حسب الحاكم ككل مية ايا نقونا ايا حسب يقوه الرييي اعتلو ذا كاريقا اقوده هنبا دلن يرد كسو كالتشي دا قبل دا الصومالي لان انا دعرها لعيوني ورباهين تكلسان تيفي مقال دهر جيسا